Da var diyalog kusur duvar yani sizin medya falan hadi yani gurusu tersi ve skrap sarı gambel kufuru da uğrar ki uldum beye sitose ayı usul bahadi faşil ki mrihuini farmaja uku hayi eydi madu kufi asla وردي ملح طويلة في الله صومالي وبدن بيش حبيت جدا قال هان أبقال أما قرابة الله هان مدح ويني هو الشيخ شريف شيخ أحمد حتى الشيخ محمود أيا إمك وحال الشيخ أيا أول بأيغو حالكي لغا سيرا ريو أيا إنت بلوضي أدي من أيا وحالير لعق من بقل دور هيا لغا قصدي سيكا سواتي ورباه إنت صومالي أيا إنت بدن سوى تبسي ورباه إنا ذا تحد حاتك أحتا وأي سو قرين إن بقل دولار لغا جري عيد مدي كوفي عسل سلام ركاسين لغو بدل يو عيد ما مدح وين فرماج كو هيبا هي مدح وين يو رئيسيات مرنا سيدو كران لغو بدل يو مدح وين ها كوفر قلبيت كو قراب الله إيه كسو جيدو بايدا بو تيك سباتي ورق كو دنبا إيه داودي سان قدبا إيكالا لا حساسي وإيدي هاينا ترام أو عدر كلغا باعي سيدو كلا قدبا كلا حساسي أي إيدي هاينا دولة الصومالية أيام من بقل دولار كجرت مشارك عيدا ماذا إلى هذا ما دحتو إذا قرن كصومالية كواس أوسيد وكلنا يسبدل وين لغو سمي ييسي كستوها أهاتي وركي مالمه دود أن ففاهني أياس التوس أصو إفحي وإمن كوحي أغادين وحال أغادين أهن تاسي إيسي حقيقة نقوتي كدب مانتا سيدو كلا مانت الشيخ شريف أياد دل كدب غصو اللاتي حالة دانة دحتك صغري حوكتا أي هشي على سيدا ميديا يا شيء يسين عيدا كان أو مكي هورا كلا عقب دنا عيدا مدى كلا أي قرن كما دام أيهين عيدا كإلا لذا ما تحتو إيدا قرن كا أو لغو غوستي من بقل دولار سيدا أي نو شيء يجين حبنا هالكاسة كتسن سيكي سواهد عيدا مداني أي أد أطوب بر إسلام مركاسة هر إيا هابين أسو جيدا ما تحتو إيدا في الله صوماليا وفود عالمي غاها أي خصوغن أي هالكاسي مشاركو دساسو غبرين هاي jarista lacagta ciidanka ayaa ka bilaaban doonta bishan waxaana dhamaantood loo sheegay in wixii hadda ka dambeysa aan la sii doonin sidoo kale filo Soomaaliya ayaa bedeshay ciidankii koofiya casta qaar horey u sii bedeshay qaarka iminka joogana lacagti laga dirtay isla markaasina laga dabagay doona kuwii hore loo bedelay waxaana lagu bedelay ciidamada ugu badan reer gedo iyo koonfur galbeed ayaa la yiri si kastaba ahaatee ciidamada iminka hadda jooga ayaa waxaa gabi ahaantoodba lacagihii laga dirtay kadibna la bedeli doona lama oga sawirka ka dambeeyay hase yeeshee waxa noqotay hadal haynta ugu waaweyn ee maanta ka taagan baraha bulshada ciidanka dhexdiisa ee ciidanka dhexdiisa waxaana qalbiyada ciidanka laga dareemayaa niyad aad u jaban isla markaasina dareen xambaarsan ayagoo sheegaya maxay tahay sababta loo bedelayo anagoo 6-7 sano ugu dambeeyay madaxtooyada ilaalinayna isla markaasina imankana la bedelay lacagaha naga la jirtay sababtaasi ayaa la fahmi lahayay sidoo kale waa tii shalay aan horey u tabinay xildhibaan mahadsanaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay shaaciyay in dowladda Soomaaliya ay halis gelisay ciidanka ka soo jeeda gobollada Banaadir iyo Shabeellada dhexe kuwaasoo u badan Abgaal isla markaasina ay u dirtay goobo dagaalka ay ku jirto dacaayad dayacaad aad u weyn isla markaasna loogu talagalay kuwii laga raray ama laga bedelay filo Soomaaliya ee la geeyay daafaha hore ee dagaalka isla markaasina dayacad xoogan ka jirta halkaas lagu baabiyay ciidamada cusub ee ilaalada filo Soomaaliya ayaa badankooda ka soo jeedo beesha madaxweynaha halka kuwa la bedelay ay ku beel yihiin madaxweynayaashii hore sida Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed waxaana mid ka mid ahay sababaha lagu sheegay in baqdin aad u weyn ay soo foorsaartay madaxweyne Farmaajo maadaama uu dalka galayo marxalad doorasho oo kala guur ah hadii la qaban waayo doorasho un imaan kara een kacdoon isaga ka dhan ah taasi ayay sababta noqotay si ka samaynta madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu aaminsan yahay hadii uu doorashada ku darsado ama doorashada uu qabo waayo ciidamada koofiya casta in amar xoogan halkaasi amarkiisa ay diidan lagana yaabo inay adgudbiyaan si ka samaynta si uu taas ugu baaraandego ayuu iminka wuxuu soo dhaweystay ciidamada qaraabadiisa ah iyo kuwa aad u daabacsan oo ray baydaba ah si ka samaynta baqdinta xoogan ee madaxweyne Farmaajo ku jirta ayaa sababtay in koofiya casti 7 sano halkaasi usoo halgamayay inay bedelaan qaabkii iminka ku sugnaayay min boqol dollar ay ka jireen weli ma jirto wax war ah oo kasoo baxay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dalka ciidanka iyo ciidanka oo ku saabsan isbedelka ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo sababta loo jaray lacagta ciidanka ee koofiya casta ee filo Soomaaliya si kastaba ahaatee taliyaha xoogga dalka Soomaaliya oo asigana ku heyb ah madaxweynahayaashii hore ayaa laga yaabaa inuu afka furto laakiinse iscelila arrinta lagu sameynayo ciidanka iminka sida baxalnimada ah loo galayo dhinaca kale shirweynaha wada tashiga Puntland oo goor dhow ka furmay garow isla markaasna lagu soo bandhigay siyaasad aad u muhiimsan waxaa goor dhow xarunta jaamacadda ee BSU ee magaalada garow ka furmay shirweynaha wada tashiga Puntland oo horey u iclaamiyay madaxweynaha maamulkaasi Mustafa Saciid Cabdullaahi Dani shirkani waxaa ka qayb galay madaxweynayaashii hore ee maamulka Puntland wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya wax garadka siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland shirkani ka furmay magaalada Garoowe ayaa looga hadli doonaa aayaha Puntland iyo sida laga yeelayo khilaafka xoogan ee maamulkaasi kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya uu hoggaamiyey Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo isla markaasina hore ee gadaal diiday
waxa shirkani ka furmay magaalada Garoowe ka qayb galaya wasiiro aad ugu dhow madaxweynaha farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Keene lamana oga waxa uu shirkani ka bedeli doono mowqifka xubnaha ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya gabagabada waxa la yiri gabadana shirkani ayaa laga soo saari doonaa war murtiyeed lagu xusi doono waxyaabaha ka soo baxa shirkani maadaama uu ka furmay magaalada Garoowe waxaana dad badan ay isha ku hayaan waxa ka soo bixi doona shirkani xasaasiga isla markaasina fudud la isku daray akale dad rayid ah lagu dilay durka magaalada Baladweyne isla markaasina wararka ugu dambeeya ka soo baxay ugu yaraan ilaa 3 qof oo shacab ahaa ayaa saacadihii la soo dhaafay lagu dilay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan isla markaasina dadkii dilay halkaas ka baxsadeen dad kale laayay oo beeraley ahaa ayaa waxa la sheegay inay weerar ku dileen kooxo kubaysan oo ku sugnaa inta u dhaxaysa deegaanada Burdhiinle iyo Kabxanley ee gobolkaasi Hiiraan wararka ayaa sheegaya in raggii ka dambeeyay falkaasi ay goobta isaga baxsadeen dhacdada kadib sida ay noo xaqiijiyeen ilo deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay dhinaca kale saraakiisha ciidamada booliiska gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay wadaan howlgallo baaritaano ah oo ku aadan falka dilkaasi ah sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi ku daray inay ku raad joogaan maleeshiyaadkii ka dambeeyay weerarkaasi isla markaasina dadkii sida sharci darrada u dilay lasoo qaban doono lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa toogashada loo geystay dadkaasi shacabka ah balse waxaa gobolka Hiiraan ku soo la laabtay dilo la xiriira aanooyin qabiil isla markaasina aad fara weyn ugu hayay si kastaba haatee maalmihii ugu dambeysay sheekadaasi waa ay deganayd laakiin iminka ayay soo laabatay ciidamada ammaanka ayaa iminka waxay ku raad joogaan dadkii falkaasi geystay isla markaasina soo qaban doonaan dhinaca kale madaxweynaha Mareykanka oo baaritaanka lagu sameeyey cudurka coronaviruska natiijadii ka soo baxday oo la shaaciyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa lagu sameeyey baaritaan ku aadan cudurka coronaviruska kadib markii dad u dhowaa la kulmay oo qabay aan dhehe oo laga helay cudurkaasi caabuqa dhakhtarka gaarka ah ee aqalka cad ee Sion Conley ayaa sheegay in madaxweynaha jimcihii baaritaan lagu sameeyey waxa uuna sheegay in baaritaanka oo sabdida la helay natiijada muujinaysa in madaxweynaha laga waayey cudurkaani caabuqa coronaviruska isbuuc kadib markii madaxweynuhu uu la shaaciyey in wufud ka socday dalka Brazil ay haatan waxa caddaatay in uusan qabin cudurkaani ayuu yiri dhakhtarka gaarka ah ee aqalka cad ee magaalada Washington shakiga uu ku aadan in madaxweyne Trump soo gaaray cudurkani coronaviruska ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan wufud ka socotay dalka Brazil oo dhammaantood isbuucii hore uu Florida kula kulmay laga helay cudurkaasi madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa horey u diiday in karantiil lagu sameeyo waxa uuna sheegay in caafimaad qabo sidoo kale uusan isku arkin calaamadaha lagu garanayo cudurkani sigasaba ha ahaatee dadka siyaasiyiinta ugu waaweyn ee caalamka ayaa intooda badan laga helayaa cudurkani dhinaca kale xog xasaasiya wasiir Jamaal oo saaxiiba dhow la ah madaxweyne farmaajo oo ka baaqday shirkii buddaan isla markaasina sababta ugu baaqday aan la ogeyn wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa ka baaqday shir weynaha wadatashiga Puntland ee lagu waday halkaasi toogasho isla markaasina maanta ka furmay ilaa lagu kalsoonaan karo wasiirka ku dhowdhow ayaa sheegay in dhowaan sababo ay keenin in wasiir Jamaal uu ka biyo diido shir weynaha isla markaasina ka tanaasulo ka qaybgalka dadka badankiisu ay aad u hadal hayaan sababta koowaad ee wasiirka Jamaal ugu baaqday shir weynaha wadatashiga Puntland ayaa salka ku haya ujeedada shirkaasi laga leeyahay iyo waqtiga uu ku soo aaday oo ay dadka badankiisu u arkaan mid loogu dan leeyahay in lagu mucaarado culaysna lagu saaro dowladda federaalka Soomaaliya oo wasiir Jamaal ka tirsan yahay sababta labaad ee keentay in wasiirka uu ka baaqdo shir weynaha ayaa la sheegay inay timid kadib markii wasiir Jamaal oo sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka federaalka Soomaaliya uu la tashaday bulshada deegaanka uu matalo iyaga oo wasiirka kula taliyey inaanu aqbalin martiqaadka shirkaasi oo aanu ka qayb galin maadaama ay jiraan cabashooyin badan oo dadka deegaanka ka qabaan maamulka Puntland iyo meesha waxa loo wado ayuu yiri ugu dambeyntii sida laga soo xigtay ilo xog xogaal ah oo wasiir Jamaal ayaa la sheegayaa inuu shirka ka baaqday kadib markii uu ku dooday inaanu diyaar u ahayn inuu goobjoog ka ahaado madal sida uu rumaysan yahay lagu kala fogaanayo shacabka Soomaaliyeed iyo waqtiga baahi weyn ay u qabaan midnimada dowladnimada iyo sida iyo isu soo dhowaanshaha shacabka Soomaaliyeed ayuu yiri shirka Garoowe ayaa madaxweyne Saciid Dani waxa uu ku baaqay kadib markii uu ka carooday dowladda dhexe ee uu ku eedeeyey inay dagaal ku hayso maamulka Puntland isla markaasina doonayso inay gebi ahaanba burburiso.